madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u xasray nima jaljalaysta oo lagu magacaabo John Mandarins, kaas oo isaga dhigay xildhibaan ka tirsan aqalka sare Bob Mandarins. Ninka ayaa wacay wiilka uu sadego u yahay madaxweynahu Charles Charland, kaas oo sidoo kalena la tariyaa madaxweynaha, waxaana uu sheegay inuu yahay xildhibaan Bob oo uu madaxweynaha isku aragti yihiin. Kadib wiilka uu sadego u ahaa madaxweynaha Mareykankuna waxa uu sheegay Trump in la doonayo. Trump ayaa isagoo saaran diyaaradda Ireland Force One soo watan mujaajilistaan. Sheekadii dhex martayna waxaa lagu baahiyay internetka. War ka soo baxay aqalka sare ee Mareykanka ayaa sheegaya in qaladaadka isgaarsiinta ee madaxweynaha ay aad u fudud yihiin, taasna ay keentay inay dad badani ay faa'iidaystaan ama ay u fahmaan siyaabo khaldan. Saraakiisha aqalka cad ayaa wacay xildhibaanka si ay u xaqiijiyaan inuu madaxweynaha ay wada hadleen, balse aad buu la yaabay, waxaana uu sheegay inaanaysan wax hadal ahi dhex maray isaga iyo madaxweynaha. Codka la duubay waxaa ka muuqata in madaxweynaha uu mujaajilaystu u kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay dacwo xildhibaanka lagaga dhaafay Lelouch. Master John Mandarins ayaa telefishinka CNN u sheegay in su-aalaha la weydiiyey uusan xildhibaanku ahayn haddii la weydiin lahaa su-aalo aad u sahlan. Cali Cabdi, Jaamacad Qamcir, telefishinka Badcas, Hargeysa.